Waxaanku ah magaca Bobi Wine ayaa sheegay inuu matalayo dhalinyarada dalka, halka Museveni oo 76 sano jir ah uu ku oolaynayo in dalka Uganda uu horseeday xasilooni. Jimcihii markay natiijada iska soo daba dhacaysay, Bobi Wine waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay isku gaadhaameen gurigiisa oo ay jabiyeen, midkoodna nimankan soo musuqmaasuqay loo haysto.